السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي وغالقة أمميات جانل وحالي هاي ميلو بأدن الكجوكتان السلام كالإلاب أيان هاود إنتو مرنايا أنيقو أه أمميات دادكان سلامين حقيقة سلامينا جانل كمميات أنيون يانا هاي أبو ميعاد أبو ميعاد بابا ميعاد أمميات هدام أغلى ترتين بابا ميعاد وعنيقة أدي أدبا دين سلامينا مانتو أمالين فرحة ديت نفاس ديو في رمضان رمضان كريم ومالين غادو قروح بدن وبلها أنت كلا وبش أو خير بدن عن إذن الله ينحي وحل كان أصول فريسان إنن إذن كو حمبلينو إذن كو بشارينو في الموضوع الكريم أصحابتي وقالقة أنت سبح أتاي سبح مناكسن أنت دهور أتاي دهور وناكسن أنت قلب أتاي قلب وناكسن أنيغا دهورين أتاي رير نيروبي ما شاء الله إلهانا أقبل رمضان كو barakadiis ila ramadaan ka dhamaanayo barakad ilaahay hana siiyo barako ku dhimeysta allah naga dhigo insha allah ashaabay maanta waxaan wada wa maanta maalin farxad badan maalinka ugu farxad badneed oo ramadaanka koowga ah waay ma sha allah i think abu miat wuxuu soo galay farxad waayo ayaamahan youtube inuu soo galwo diiday maanta ramadaanka farxadiisa ayaa soo gelisay hadiyad maalinta ramadaan وما لن تعيد تتوقع كذا فرح سنة هاي. ما شاء الله. اللي قد يقلع تلاو بلوت داد بنو شعلان لها. إن هدي واحد لعنة يكون لي إن بدنا واحد واسوع إني. رح عوني سدي واحد قبل نسوي إن شاء الله بيشان وبال بركة سن وبال عبادة إن شاء الله وبال عبادة مقبولة يتحي إلهنا عينه كبر إن شاء الله تعالى بالله الكريم إن إله سبحانه وتعالى كورونا إن قبل بعد نعم بعد بعد سنة تايزا ما أنت طوين جرا مرسنا. lagama wiyaa bataas inay corona ikaga badbaadiso corona waxa ilaahay soo qoray waay waa wax gaalada lagu imtixaamayo waay wax dhamaan muuminiinta dhan imtixaan waay ilaahay imtixaankaasay tahay naga qabto kuwa la imtixaamahay cudurka lagu imtixaamayo ilaahay nagu madaro anaga intii muslim ah ayaan leeyahay insha allah taala waxa soo bisharayn waa inta soo kaliye ramadaan kariim and everybody qof walba muslim ah garahan somalay meel ay joogan de waxaan leenahay ramadaan kariim kunjir ramadaan kariim baan leenahay inuu naad maxay noo haysa asxaabti ugu qaaliga waxaan in haya cream kaseta anaga dumar sa u nahana xaragaan jecelnahay siiba horta ma gabdhaha marwooyinka gabdhaha aan mustaqbalka ah ma sha Allah waxaan ku leeyahay creamka manha body cream hamogaan aan ku leeyahay waa 3 days oo whitena jirkana ku qurxinaayo ma sha Allah onet bodygaaga wuxuu ku siinayaa body tight ku siinayaa and then wuxuu ku yelaayaa uu ku kubcinayaa ma fahanteen ma sha Allah waan ku cadeynaa ku qurxinaayaa bodygaaga 3 days haddii manha body cream aad baratid cream kale inaad u yaan u baahanaysid ma maleeynaayo ma sha Allah waayo wax laga soo shaqeeyay waa waxaan laaska soo hubinina ma la soo saaro ma fahanteen manha body cream 3 days ragu ma isticmaali karaan waxa ragga dadka qurxiya kuma jiraan ya ragga qurxinaaya xataa way marsan karaa ma sha Allah wax dhib u keenaya ma lahan wax side effect la ma lahan ma sha Allah waa cream oo jirkaaga kaaga dhigaa smooth dadka xoo ogiyeen ragga macnaha nuur wax la ma rabaa maya waa la rabaa except naagaha uurka leh ayaga markaan xila saacadaha amal ay marayaan ayaga stirtiri adduunkaas ma rabaan way isnaacayaan laakiin waxaan leeyahay dadka faaruq ah hasku ha moogaanina manha body cream waa gabdhaha kaliya laakiin ragu maxaa u hayna ragu waxaan u hayna saliida rag badan oo bidaar gasha arkay oo ka cabanaayo dhalinyaro yar yar oo bidaar gashay waxaan leeyahay waa saliid waa shambadi waa suutan tan waa saliid madax inkastoo gabadha lagu soo sabray wax kasto fiican gabadha ku soo sabray laakin ma qosay soo ragta way qosaysaa wallahi tan ana marqatika uma marsananti madartay uma marsanti meegani intay joogan laakin saliid ahaan baan u isticmaalay rasaaladeedi ana soo arkay saliidan hatta madama 6 days ma 7 days meelaha san isticmaalay timeegani intay joogtay haddana way soo durtay way soo durtay salaad xataa ka qasmatay oo iyo qasle banaankay talad sujuudan mujeedaa sujuudan meeshan mado intee taalay gudaha ay gashay hadu libtan hanu saa ushan layay saliidan cari maahan war risaalada within 10 days baad qorkaysaa gabadha hordis ka dhaafortay
ragga naftirkooda oo timaha ka daadanayo ma dhihi karo bidaarta, laakiin dadka oo xoogaha salxaggaasi oo timahana ka daadanayo aad bay u anficaysaa bahashan. Habeenkii uu marsadaa, subaxina wuu ka qadaystaa, shaambadeedana waa tamaa. Laakiin dumarka waxaan leeyahay 10 days timaha mala dhaqaayo, saliida waad marsanaysaa habeen walbo, haddii aad shaqaynayso hooy shaqaysa aad tahay mise gabar shaqaysa aad tahay. Marka waxaan leeyahay habeenkii aad marsanaysaa, subaxii timahaad waa iska shalaysanaysaa, waa iska sii daynaysaa, waa iska sii soconaysaa. 10 days ka bacdi ayaa saliidaada shaambadaas waatasa, ayadoo shaambadeed waatana manxa haya shaambu waaye, shaambadaas aad iskaga dhaqaysaa. Kabacdi resultideedan waxay tahay 3 days markay ku marsan tahay, 3 days timahaad waxaad ku arkaysaa ayagoo inay ku noqdeen madow madow, hadday sii ahaayeen madow zaa'id sa adoo aada madoobisa aa marisa camal ay ku noqonaan. Maasha allah, aniga anaa marsadaba aniga tima la'aay ay bartay fastaba ma fahantay, bas timahaadi way ku baxayaan 3 days timihii madow ay kaaga noqonayaan, wayna ku kala daadanayaan. Ragga waxaa waayo waayo, ragga subaxii hadday marsanayaan iskama dhaqaayaan. Ragga waxaa la rabaa subaxii inay marsaan, adiga naftaada subaxii marka habeen kusoo qabaysa shaambada ayaa marsataa. Saliidan aad iyo aad baan u mahadiyay. Mid labaad, madax xanuunka ka warnaa ka cabani jirtay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen kurdi macaan waa madax xanuun, waa maalintan bilaabay baa igu dambeysay. Madax xanuun waa isteenay, bahashan waxay ka samaysan daawo badan baa ku jira. 12 maadi ayaa ku jirto. Annagaa sameynay, annagaa gacantana ku sameynay, annagaa markhaatika, annagaa soo tijaabinay. Hadda customkeenana warkan ka gadayna xitaa garanti ayaan siinaa. Haddii risaalo soo weyso inay iska soo celiso lacagteeda miiskay saaran tahay. Waa waxaan idaa isku himno, wax kale aan u haynaa asxaabtii oo bidaarta gashay. Intay timaha macnaha meeshan ay kasoo gurgurmayeen macnaha afaarahan aan soo bixin oo la gaarin dhakada cadaatay. Haa, bidaarta. Waatan ayadana waa loo soo saaray. Waa garanti ayadana within 15 days. Hair growth. Waa hair growth waay. Mujeedin. Manha hair growth. Mujeedin. Dhakadan cadaa u jeedaan within 15 days markaad marsanayso, waxaad ku masaajinaysaa adiga 15 minute ama 15 minute ama 30 minute baad ku masaajinaysaa. And after that 15 to 30 minutes. Waa kala dad la saxato haddii iska dhaqdo marka. Maya habeenkii way marsanayaan. Habeenkii nimanka oo hadda bidaarta gashay ama gabdhaha oo bidaarta ka gashay inta, waxaa sameynaysaa habeenkii aad marsanaysaa waa ku masaajinaysaa 5 minutes ama 15 minutes ama 30 minutes aad ku masaajinaysaa, waa iskala seexanaysaa. Maasha allah, subaxii hadduu Ilaahay ka nabad kugu soo kiciyo, shaambadaadi ayaa soo qaadanaysaa oo manxa hair shampoo ah aad soo qaadanaysaa, waad ku dhaqanaysaa, waa iskaga dhaqaynaysaa. Marka iskaga dhaqdid alxamdulillah, marka haddana waa ordi saliidaada manxa oil hair oil aad marsanaysaa. Manxa saliida manxa hair oil aad marsanaysaa, magaalkaada iska galaysaa. Tan habeenkii waa la seexanaa. Waa tan bidaarta waa la seexdaa. 15 minutes to 30 minutes baad macna ku masaajinaysaa. Waad la seexanaysaa. Subaxii markaa soo kacdo, shaambadeedu way wataan, waa isku mid. Shaambada waa ku qabaysanaysaa. Markaad qabaysato, saliidii caadiga meeshaad ka marsan jirtay tana marsanaysaa hadda. Timahaaga hadday siday lacabeykay ay ku imaan waayaan. 15 days guarantee aan ku siinayaa. Waa 2 weeks waa. 15 days hadday siday ay ku imaan waayaan lacagtaada kama dhana. Meel walba dunida ka joogtan waa loo socinaa lacagta celis waay. Meel walba dunida joogan waa la gaarsiin karaa Soomaaliya. Waa la gaarsiin karaa everywhere in the world. Mareykanka loo diray, South Africa. Meel walba aad joogtid. Meel walba Saudiga. Meel walba way gaartay bahashan. Maasha allah, waa nagala soo xiriiri kartiin kaargoyaasha joogo. Haddii aan meelo qaar xarun aan ku leenahay jirta sida Muqdisho camal, xarun aan ku leenahay Muqdisho, gabadh aad kala xiriiraysiin saliida bidaartii, saliida madax iyo shaambada saddexdaba waa la iinsoo dirayaa reer Muqdisho. Waa soo bican kartiin, waa in ku aadineynaa directionka, lambarka la iinsoo siinaya, gabadha kala soo xiriiraysiin aad kasoo qaadanaysiin. Waa manxa hair shampoo iyo manxa hair oil labadaba waa keeni kartiin. Hadaad kelinhaa haddii aad rabtiin oo bidaarti xitaa way taashaa. Maasha allah.
abaya ayaa muqdisho joogto ayada in hayso lambarkeeda ayaa la insoo diraya maasha allah aa kala xiriiraysiin ayada in siinayso waxaa in leeyahay dhammaantiina waxaan waa wax garantiya wax laskuma buwaay wax maanta laska soo saaray oon lacagtaada kaa dhimanayso wax bilaash oo lacag lagu qaadanayo ma ahan dad badana waxay dhahayaan dhowr waxyaabood aan isku daynay saliidda xataa marxamkay qaadanayeen waxaan ku dhahay garanti waaye maasha allah oona feedback ay kasoo bixiyeen tan waxaa waaye waitgain waitgain kaasna waxaa waaye maasha allah ayadana waitgain kaasay qofku waxaa waaye buurniin oo hadda garabka kama saarayso qaarka dambe ayaad u weynaanaysaa maasha allah hibsa iyo kubki iyo wix dhan ayay kuusoo saaraysaa ragga waitgainka way ku cayilayaangadaal maya kama buurinaya laakiin waxaawa it depend dadka naagaha waxaa la rabaa inay dhameeyaan laakiin ninka aduu soo cayilo wuu iska dhaafayaa laakiin naagta way contin garayna waa ilaa ay ka dhameysanayso naagta haday dhameysa dabay lasoo bixisaa hibsa yeelanaysaa maasha allah raggi cayil rabo ragga caatado cayil rabo inay cayilaanwaalasiinaa ayagana waa loo hayaa maxaamaya qaarka dambe tan naagaha waay nimanka naftiyooda waa la siinaya maasha allah waa loo hayaa ayagana wax lagu cayilaayo marka waxaan leeyahay sidii oo kale xataa waxaan haynaa waxaan soo saarnay manxa face cream xataa oo maasha allah haaro wejiga hadduu ku jireen haddii wejiga aad ka laheeday isheeka madmadow nibra ay kaa geliyeen iyo haddii aad wejiga oil aad tahay haddii aad dry aad tahay manxa face cream hamoogaanaan ku leeyahay maasha allah dhammaantiin asxaabteydigu qaaliga waxaa in leeyahay nabad igu waara waxaan leeyahay asxaabteyda likedana naga iloobina sheerkana naga iloobina commentkana waa xaggiin waxnaga rabtaan wixii su-aalaha u qabtaan commentka aygu soo jawaabi kartiin aygu soo qori kartiin maadaama commentyaashiin waan akhrinaa insha allah subscribeka likemayfree waaya shaad dhagdhag leelsiinaya subscribe saan waaye likegaasaan ah commentigan saas waayealiidabidaarta iyo saliidu timaha gurgurmayso macnaha iyo shaambadeedii iyo intaasoo dhan waxay faahfaahina insha allahu tacaala comment ayaa inagu reebi kartaan kiimaqusu joogan insha allah soomaaliya meeshuu ka heli karo insha allah usoo dirayna nambarada insha allahu tacala biidnilahi kariim waxaan idin leeyahay muqdisho maasha allah walaasheena zamzam ayaa joogto insha allah lambarkeeda ayaan in soo siinayaa marka hadduu ilaahay raali ka noqdo waa kasaa nala soo xariiri lambarkeeda ayaa la insoo dirayaa.